دولد فدرال كسومالي يميدو غيروب ايا مانت ده فريق دي وصعد وضا شاقينيد او نباها افريا اسكاش عصوب او نحمر لبدا سنة اسو سعطا هشيس كان ايا وذا حاجوت يدي سوحا او ككالا دعي عاسي مدها مغدشي براسليس سيدو كلي هشيس كان ايا دي رد اللغو ساريا سد حقيبود او كلا تاقي رد يحو جنتا النظام كدولد نمدا سيدا دميستر كدستور كدالكا لبو xujinta taageerada ciidanka amniga si ay admis ugu la wareegan amniga guud ee dalka saddex kubcinta dhaqaalaha dalka si ay u sahlanaato dhinacfinta Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay xubnihi ka socday midowga Yurub ayaa bogaadiyay heshiiskan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Umar Jaamac ayaa ka warbixiyay heshiiskan iyo sidoo kale waxyaabaha la isku afgartay mudane ra'iisul wasaare xubnaha golaha xukuumadda madaxda midowga Yurub marti sharafta mudane yaali mirooyin galab wanaagsan waxa dawladda Soomaaliya farxad u ah inay munaasabadan ku shaaciso qorshe wada jir ah oo ay ku wada shaqayn doonaan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo midowga Yurub labada sano ee soo socota qorshahan ayaa ka dhashay wada xaajoodyo mug leh oo dalkeenu la galay midowga Yurub oo soo socday ilaa iyo sanadkii hore labada dhinac ayaa isweydaarsaday wufud heer sare ah oo wada xaajoodyo qoto dheer ku yeeshay labada caasimadood ee Muqdisho iyo Brussels saddex arrimood oo muhiim ah muhiimna u leh dawladda Soomaaliya ayaa saldhig u ah qorshahan qorshaha arrintiisa koowaad waa taageerada dhismaha iyo xoojinta hay'adaha muhiimka u ah nidaamka dawladnimo sida dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta maxkamadaha qorshaha labaad waa iskaashiga dhinaca amniga iyo xasilinta dalka si ay dawladdeenu ula wareegto amniga dalka marka ay dalkeenna ka baxaan ciidamada ATMIS qorshaha saddexaad ee muhiimka ah waa taageeridda kobaca dhaqaalaha dibowdhiska iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya si shacabkeennu u helo fursado shaqo ganacsi iyo maalgashi waxaan uga mahadcelinayaa midowga Yurub qorshaha ay taageerada baaxadda leh kula garab istaagayso xoojinta dawladnimada xaqiijinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya waxaa ka go'an xukuumadda dan qaran xoojinta iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada kale iyadoo lagu saleynayo siyaasadeenna arrimaha dibadda ee ah Soomaali dunida heshiis laha gabagabadii sidii uu horey u qeexay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada waa mid ku dhisan is-ixtiraam ilaalinta qaranimada dalka iyo danta dadka Soomaaliyeed waa mahadsantiin hirgelinta heshiiskan ayaa la sheegay in uu ahmiyad weyn u leeyahay Soomaaliya haddii loo dhaqangeliyo qaabka iminka midowga Yurub iyo dawladda federaalka Soomaaliya iskugu afgarteen. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho.